assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha qadarinteena ga mudan ku soo dhawaada falanqayn kooban oo aan ka samayn doono kulankii goor loo soo gabagaboobay ee xiisaha lahaa ee sida weyn loo wada sugayay ee dhexmaray derby milan ahaa ee dhexmaray kooxa kubadda cagta inter milan iyo waliba ac milan kulanku wuxuu ahaa sidaad ogtihiin kulankii derbiga ahaa kulankii sida loo wada weyn loo wada sugayay kulankii xiisaha lahaa kulankii dabcan dhadhigi karay wax badan oo horyaalka brim italyaaniga ayaa si weyn loogala socdaa dabcan adduunkao dhanna si weyn ayaa loga jecelyaha marka la fiiriyo horyaalka kulanka iyo weliba qiimuhu leeyahay kulanku dabcan inter markaanu fiirino waxay kusoo gashay 4-3 halka kooxda kubadda cagta ac milan kusoo gashay 4-3 inter marka la fiiriyo ama guud ahaan qaabka ciyaarta labada kooxoodba waxay ahaayeen marka ugu horeysa jir ahaan ciyaar aad u sarreysa ciyaar xoog dabcan xidigaha iyo weliba qaab ritamkooda uu sarreeyay islamarkaana diradda la saaraya ciyaar dhacdooyinka isku dhaca iyo weliba kubad qabsada iyo qaladaadka la isku gala ay badnaayeen marka la fiiriyo qaybtii hore laakiin waxaa jiray fursado qaybta ugu horeysa way furneed marka la fiiriyo fursado dhowr ayay abuureen labada kooxood laakiin ma aysan dhicin inkastoo dabcan marka la fiiriyo qaabka ay u ciyaareen marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee ac milan gaar ahaan tababare Gattuso oo isagu sameeyey difaac dambe taasoo keentay in ay xidigaha qadka dhexe oo culus inay masaafaha dheer soo goyin waayaan sidoo kale waxay keentay in Higuain uu isagu ku go'o islamarkaana kubaddu gaari weyso waxaad arkaysaa kubadda isagoo dalbanaya laakiin aysan gaarin geesta kale waxaa jirta islamarkaana dadaale oo Icardi oo isaguna dabcan Perisic ayaa kubadihii isagu keeni jiray madaxa ahaa inta badan dabcan ayaa laga waayay runtii mid ka mid a ciyaarihii ugu xumaa ayuuna ahaa runtii sidoo kale Lungolgan ayaa isaguna ciyaaray waana la bedelay waa dhaawaca soo gaaray darteed waxayna u badan tahay inuu sheegi doono kulanka Barcelona isagu dabcan laakiin geesta kale marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta inter milan kubadaheeda marka la fiiriyo waa ay iska wanaagsanaa marka la eego milanna waa ay dhaantay qaabkay u ciyaartay marka la fiiriyo marka la barbar dhigo nadiga kubadda cagta ac milan geesta kale waxaa muhiima ma arrinta isweydiin mudan ay tahay in wax badan la iska weydiiyo maxaa ka qaldan caawa ac milan Gattuso dabcan waxa uu doortay isagu in waxaa dareemaysaaba inuusan u imaanin inuu badiyo waxaad arkaysaa isagu inuu difaaca isku day inuu kubadaha kontrataaga ku dagaalamo islamarkaana difaaca uu adkeeyo xidiga qadka dhexe oo culus xitaa katrona weerarka marka la keenay xidiga qad dhexe ahaan ayaa loo keenay taasoo keentay in dabcan dhalin weyso akhirkii waxaa dhacay marka qalad faadixa qalad weyn qaladan la dhihi karay gunin weyn ama golhay weyn ayaa ka dhaca kubad la soo qaaday oo laad ahayd ayaa waxaa inta uu soo baxay Donnarumma ayaa waxay keentay inay Icardi madaxa uu ka dhaliyo daqiiqadii 19-aad runtii aad iyo aad goolkaas iyo waxbana waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta Inter Milan dabcan guud ahaan ciyaarta qadadkaasi ayaa ka dhacay laakiin marka la fiiriyo ayaaba ugu muhiimsana waxaa ka mid ahaa in Inter ay ku guuleysatay kulankan sidoo kale waxaa Inter ay ka saacidi doon saddex arrin ayaa ugu muhiimsanayd oo kulankan Inter guushan ay u faa'iideynaysa marka ugu horeysa Napoli ayay dabcan ama horyaalka ayay ku dhawaanaysa oo dhibco yar ayaa horyaalka u jirsanaysa geesta kale waa derbi Milan oo cidii hogaamin lahayd magaalada Milan oo madax u noqon lahayd ayaa kulankan uu ka turjumayaa kulan muhiima geesta kale waxay tegi doontaa id Barcelona ay u tegi doontaa iyadoo niyadeedu u dhisantaha islamarkaana ay dagaal adag ugu diyaara marka la fiiriyo iyadoo markay waajahayso kooxda kubadda cagta ee naadiga Barcelona kulanka todobaadkan gudihiisa dabcan guud ahaan Inter way adkaatay sida ay ku badisay marka la fiiriyo goolka ay waxba marka la fiiriyo AC Milan waxa la dhihi karaa Gattuso dabcan ciyaar wanaagsan musu soo bandhigin ciyaaradu liidatay ciyaar la dhihi karaa Inter way kaga wanaagsanayd gwaani u qalantay inkastoo guusha waqti dambe u yimid haddana qalad uu ku yimid uu ahaa laakiin Inter dadaalka ay dadaashay marka loo fiiriyo Milan Inter ayaa kaga wanaagsanayd waayo Inter marka way jirtaa xitaa Milan fursado badan ay heshay laakiin fursadahaasi waxay ahayn contra attack Inter siday usoo dhisayse ma aysan ahayn kuwan sida daraaddeed waxay ka mid ahayd qayb ka mid ah ismidaamin ayaa Gattuso uu sameeyay ayaa la dhihi karaa insha Allah xubno kale oo falanqeyn ayaan ku kulmi doonaa haddii uu rabbi raali ka noqdo daawadayaashana dunida ciyaaraha tube aad baad u mahadsantahay sidaad inoogu xirantiin waan kaga mahadcelinaa mar walba waana mahadsantiin waan kaga sidoo kale fadlan subscribe saara sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelno durba uu kuu soo gaaro aad baad u mahadsantiin.